كنت ونعكسن معلي ونعكسن صاحب ديدا سو كان دو جيدان ومعلي المقتار معلي محمود يوسف ومعلي كي دوكسي القرآن كأها اللي قد لي ديغان كحاج علي السو كلي جسمي هنا أفرقو في كلايا لالد لي ويلي أبيس يا كجري لبدا ويلي أدو جيدان سو الكودا يا كجري ودعا دي قبصتي أفري لباتن كي ساعي وقدن بي براها بلوشيدا ووح مضان إن لقاها الله دولدون وحكا قبطو لكن dawladdu waxay ka qabatay maxaan laga filay inay ka qabato sideen wax u socdaan waqtigan ay dal hadlay waxa raba intaas inay idin soo koobo halkan waxa yaalo shanti qof ee la dilay sheekadooda inta badan dib ugu laaban doono dawladdu isaakay jawigu waa sidee dawladda Soomaaliya gaar ahaan gobolka Shabeellada dhexe maamulka ka jiro waxa la qorsheeynayay ama wala rabay inay wax ka qabtaan dilayaash gacanta ku soo dhigan talaabadaas meesha ku guuleysanin ragga dilayaasha ahaa magaalada ay suxunimo la u joogan sheekada labaad ayaa jirtay inaan kula wadaago taas dib ayaan kugu dhigi doonaa sheekadan marka ciidamada dawladda ka tirsan ayaa la geeyay deegaanka Haaji Cali halkaas oo la doonayo inay badbaadiyaan dadka maraya deegaanka Haaji Cali ee safarka ah qorshe wuxuu ahaa ama wala doonayay ee ficneedba in wax laga qabto ragga dilayaasha la soo qabto laakiin hadda dawladdu waxay sameysay kaliya deegaanka Haaji Cali ayay geysay ciidamo ka tirsan dawladda dabadeedna ragaas ayaa matqana sugaya amaanka goobta dadka mari doono waa wiilya bihiis wiilya adeerkiis ii macalinkii dugsiga waa dhacdo aad u naxdin badan muuqaalada is sawirada halkaas laga soo qaadayna ma ahan kuwa mudan waqtigan wax lay gudbin kara dalkeena aaway culimadii aaway caaqiladii aaway nabadoonadii aaway madaxdii si la mid ah aaway dadkii wax garadka ahaa ee dadkan isdilay inay kala dhaxgalaan rabay sheekada labaad rabaa inaan kula wadaago magaalada Galgacayo wiil yar oo ku 19 jir ah sawirkan ku muuqanaya ragaan aad u jeedaan waa la soo qabtay kufsi ee dil ay isku dareen wiil yar oo ku 19 jir ah waa dhacday kale aydan aad u naxdin badan murugo badan fool xumo badan wiil yar oo ku 19 jir ah ragaan aad u jeedaan ee booliska soo qabteen inay kufsadaan hospitalka magaalada Galgacay wuxuu cadeeyay ka hor wiilka intaan la dilin in la kufsaday subhanallah markii la kufsaday kadibna way dileen booliska oo baadi goob u galay ragaan ayaa la soo qabtay hadda gacanta ayaa lagu hayaa iyaguna cadaalad ayaa la rajeynayaa in la marsiiyo hadda dal ilmihiisii 19 jirada la kufsanayay wiilaba wiilashi haddana macallimiintii dugsiga quraanka la dilayo sidee marka dal noocaas ah nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad wanaagsan lagu heli karaa waxaa rajo ka qabaa in dib ay isugu laabtaan dadkeena hoggaan wanaagsan ay helaan kaas oo caadil badan ama cadaalad ka dhalin doona dalka marka hore muuqaalkan waxa ka codsanaa hadii si nabad ah ku daawatay inaad la wadaagto saaxiibadaada kale mahadsanideen.